aad ku soo dhawaataan waraysi ballaaran oo aan la yeelanay cumar cabdiqaalib. Cumar cabdiqaalib oo ka mid ah madaxda soomaaliyeed ee caanka ku ah adduunka, gaar ahaan ummadda soomaaliyeed ee ay aad u taqaano, ee sida weyn uga soo qayb qaatay dhismihii dalka Soomaaliya. Cumar cabdiqaalib gaar ahaan waxa uu magac gaar ah uu ku leeyahay dhismihii diblomaasiyadda ama arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya siyaasaddii uu lahaa. Haddaba dad wixii yaqaanina xasuus ha u noqoto, dad wixii ama dhallinyaro ah ee waqti dambe dhashay ee aan cumar cabdiqaalib aad taariikhdiisa u aqoonna, waxaan jecelahay in aan wax ka barno, aan wax uga tataabno taariikhdii cumar cabdiqaalib. Cumar cabdiqaalib sannadadii kontonadii waxa uu ka mid noqday macallimiintii la odhan karaayo macallimiintii ugu horreeyey ee ummadda Soomaaliyeed. Dabadeed waxa uu ka mid noqday agaasimayaashii dugsiyada waxbarashada. Waxa uu dhiisay kubigeen dabadeed ka noqday magaalada Hargeysa intii uunan dhiisi buuxa ka noqonin magaalada Ceelgaabo. Waxa uu dabadeed u ambabaxay magaalada Moscow oo uu noqday diblomaat, iyada oo dabadeedna uu tegay magaalada New York oo diblomaat uun halkaasina ka ahaa. Dabadeed cumar cabdiqaalib magaalo madaxda dalka Ethiopia ee Addis Ababa ayuu danjiro uga noqday dowladdii Soomaaliya. Waxa uu dabadeed xubin ka noqday baarlamanka waddanka Soomaaliya, oo baarlamanka ayuu galay cumar cabdiqaalib intii uuna noqdan wasiirka arrimaha dibadda ee dowladdii askariga ee waddanka Soomaaliya, isaga oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda muddo 7 sannadood ah. Dabadeed waxa uu noqday markii uu ka tegay jagadaasi wasiirka tacliinta sare. Dabadeed waxaa madaxda uu soo qabtay jagooyinka uu soo qabtay cumar cabdiqaalib ka mid ah isaga oo noqday wasiirka madaxtooyada. Markii cumar cabdiqaalib la xidhay waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamanka ee waddanka Soomaaliya. Ugu dambeyn waxaa cumar cabdiqaalib uu ka noqday ra-iisul wasaare dowladdii la dhisay markii uu ka baxay waddanka Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Haddii intaasi cumar cabdiqaalib aad wax ku daraysa taariikhdaada way ku banaantay. Waa mahadsantay, waa dhamaysa. Haddaba waxaan u gudagelaynaa waraysigii. Cumar cabdiqaalib waxa aad ka timiday magaalada Hargeysa ee jamhuuriyadda la baxday Soomaaliland. Booqashada aad ku timiday jabuutina waxaa la oran karaa waa booqasho gaar ah, mise waxaad ku timiday booqasho rasmi ah? بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سيد محمد وحن وعد محصمت هاي سودوين تاريك سودوين سي تلفزيون كا جمهورية جيبوتي وحن سؤالشا وهو حسد جوابت يدو عايت هاي إنان اتشو وحالكن جمهورية جيبوتي aan shacbigeeda aan jecelahayna aan dhex joogo inay tahay booqasho khaas ah. Cumar cabdiqaalib waxaa xilligii hore lagu arkayay nin si weyn u soo dhaweeyey oo isagu siyaasad ahaan aaminsan midnimadii waddanka Soomaaliya, oo waxaad ka soo horjeeday sida muuqatay in Soomaaliya la kala gooyo. Iminkana waxa aad soo dhaweysay dhismaha ama aqoonsiga jamhuuriyadda la baxday Soomaaliland, oo waxaad ka timiday magaalada Hargeysa oo aad kaga soo qayb qaadatay shirkii beelaha ay halkaasi ka dhacay. Haddaba maxaa la odhan karaa oo sababay in aad fikraddaada bedisho, siyaasadaada bedisho, oo iminka aad aqoonsato jamhuuriyadda Soomaaliland la baxday? Waad mahadsan tahay. Waxa kolka ugu horeysa Ilaahay wuxuu yidhi qur-aankiisa ku yidhi wamaa tashaauuna ilaa an yashaa allah, waxaad doonaysaan maahe waa waxa ilaahay doono. Mid kalena aayad kalena uu yidho isagoon ilaahay waxna halmaamin waxna dhaafin ayuu haddana yidhi maa nansakhu min aayatin oo nunsiha na'ti bikhayrin minha aw midliha. Aayad haddaanu waanu nasahi karaa, wax kalenu ku bedeli karaa, ama mid ka fiican amba mid la mid ah. Xagga cilmiga siyaasaddana waxaa la yidhaahdaa siyaasaddu waa kolba in la fuliyo wixii suuragala. Ta kale
waxaan ku xusuusinayaa idinku dhallinyaro ahaydeena markii madaxda reer jabuuti ee aan aada iyo aada ixtiraamkeena naga dhexeeyo markii jabuuti gagaar isu taagtay, markaas nafteeda waxaan aaminsanaa midnimada Soomaaliyeed oo aad baan markaa runta idin sheego waan ka xanaaqay. Laakiin markii aan wada fadhiisannay madaxda reer jabuuti ee aanu murannay ee aanu meel walba wax ka eegnay, waxay igu qanciyeen inaan aqbalo jiritaanka jabuuti. Taasina waxay ahayd xikmad aynu ku raynay, waayo markii Soomaaliya burburtay jabuuti waxay noqotay albaabka laga soo galo dalkii burburay iyo meesha dibadda looga baxo. Wax weyn, faa'iido weyn ayaa shacabiga Soomaaliyeed ka helay jiritaanka jabuuti inuu ahaado jiritaan xor ah oo independent ah. Markii dabeeto waxaan intaa gogoldhig uga dhigayaa, kolki horeba waan lay afkarane, ujeedadeedu may ahayn inaan iska soo hortaago Somaliland, yacni inay gooni noqoto, laakiin wuxuunaan lahaa amay ku fiican tahay in laanu waxaan xitaa jaraa'idka waxaan ku qoray xiriirka aan doonayo inuu ka dhexeeyo Somaliland iyo Soomaaliya waxa weeyaanka Ingiriiska iyo Canada iyo Australia ka dhexeeyo kale. Dadku laakiin may fahmin maal asaf. Markii dambe waxa sharaf weyni ahayd maalintii laysku darsamayey inaan goobjoog ahaa mas-uul ahaa. Sida aad Maxamed u sheegtay, waxaan ahaa ku-xigeenka DC-ga Hargeysa. Waxaan xusuusanahay shacbigii Soomaaliyeed ee reer Hargeysa inay baarlamaanka isku xeereen iyagoo sita faasas iyo midyo iyo tooriyo iyo seefo oo ay leeyihiin haddaanu maqli weyno waa la ysku daray Soomaaliya. Nimanka baarlamaanka ku jira markay soo baxaan waanu gowgowracaynaa. Anigu mas-uul baan ka ahaa amniga iyo dhulka Hargeysa. Saraakiisha waa intimo tiri maxaanu samaynaa. Waxaan ku yidhi waxba ha samayn, inay iska suga, waayo kelmadda way maqli doonaan. Waxa Ilaahay qadaray saddex iyo sagaashankii markii aan imid Hargeysa yaan isiri ka warhel dadkaagii meeshii aad ku dhalatay xaqa ku lahayde. Waxa Ilaahay qadaray inaan arkay dadkiio maalintii aan ogaa ee lixdankii sidii xamaasadu ahayd haddaanu maqli weyno midnimo waanu idin gowrgowracaynaa. Waxaan ugu tegay oo Ilaahay qadaray inay yidhaahdeen haddaanu maqalno Muqdisho yugayir allahu min xaalin ilaa xaal, qulubta dadkana Ilaahay baa maxaan ku dhahdaa bedela, kolba siduu doono u bedela. Sidaa awgeed, maadaama anigu aan ka dhashay Hargeysa oo Masqad ra'is meeshii yani aan ku dhashay ahayd, duumiyadii Soomaaliyeedna burburtay marka aynu runta isu sheegno, oo qolo waliba amba qoys waliba uu yidhi u abtirsada uu yidhi maxaan ku dhahay meeshii aan u dhashay aan tegaynaa, waaqicii Soomaali ka taagnaa ayay waajib ugu noqotay inaan aqbalo oo nin walba horta gurigiisii ku noqdo. Waayo taa waxaan u leeyahay, haddaad guri dhisayso lagama soo bilaabo saqafka, waa in laga bilaabaa asaaska. Waxyaalahaasi ayaa xaqiiqatan igu kalifay inaan si bareer ah u idhaahdo Somaliland waa jamhuuriyad madax bannaan, oo aan aqbalay sidii aan u aqbalay madax bannaanida Jabuuti